aad buu umahadsan yahay abshir baan leenahay hadalkaaga sakhayr allah nooga dhigo bismi illaahi raxmaan iraxiim madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka golayaasha dowladda marti sharafka iyo dadka qiimaha badan ee munaasabaddan qiimaha le kasoo galay kasoo qayb galay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan aada ugu faraxsannahay soona dhoweynaynaa lixguurada maamulka galmudug iyo doorashada saddexaad oo madaxweynaha cusub hadda maanta loo doortay marxaladaa soomaali dad badan baan gaarin xukunna ku heshiin waayey si dimuqraadi inay ula kala gara wareegaanna gaari waayey taasu waxay ku sugan tahay waa taariikh iyo firsoo hore bay beegsanaysaa madaxweynaha waxaan leenahay kusoo dhawow xil weyn baad qaaday madaxweynaha waxaan leenahay saddex marxaladood baad soo madhay marxalad qarankii soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ee dhulka la dhigay ayaad waxaad ka mid ahayd saraakiishiisii iyo waxa weeye hogaamiyaashiisii baad ka mid ahayd marxalad waxaad waaye ara ku tahay oo aad soo madhay dagaalkii sokeeye oo aad taariikh ku leedahay magaaladan aad dagaal ku qabsatay dad badan oo toodii gasha ay ku dhinteen waxaan u mahadcelinaynaa labadii marxuum ee jeneraal maxamed faarax caydiin iyo cabdulaahi yuusuf axmed oo raadkaas tirtiray oo sida uu ninkaa odayga hadda tilmaamay dadka mudug inaysan kala maarmi karin xaqiijiyey oo soo dejiyey dadkii halkaan isugu soo celiyey oo isku soo celiyey marxaladaasna xalay dhalay inay ka qaataan ku talagalay waxaan odhan karaa laakiin maanta cabdulaahi yuusuf axmed iyo maxamed faarax caydiin dad kama aysan dhalan sababtoo ah wanaaggii iyo heshiiskii ay sameeyeen meeshii ay dhigeen lagama qaadin haddaynu ka qaadi lahayn haddaynu horumarin lahayn maanta meesha aynu naal ma naaleen magaaladeennu iyo gobolkeennu taariikh buu leeyahay dowladnimada soomaaliyeed buu taariikh ku leeyahay calankaa buluugga ee maanta horteenna ku xardhan asteeyihiisii waa garanaysaan gobolkaanu ka dhashay maxamed cawaale liibaan buu ahaa oo nin walba darbigaad ku hurudayada dusaday oo dabasha ku sidata adiga docda isu furay ee adigu dirintada iyo rabsan labada daan soomaaliya aad bay u mahadsan tahay gobolkaanu wuxuu taariikh ku lahaa gobonimadii soomaaliyeed iyo dowladnimadii soomaaliyeed asteeyihii calankaas baa ka dhashay halgamayaashii iyo hogaamiyayaashii s y l baa ka dhashay kalfadhigii ugu horreeyey ee s y l meeshii uu ka dhacay magaaladan gaalkacay ahayd waxaad ogtihiin halgamayaashii soomaaliya magaceeda united nation-ka geeyey cabdullaahi ciise maxamuud iyo maxamuud yuusuf muuro iyo cabdisaaq xaaji xuseen halkaanay ka dhasheen kuwii naftooda isku furtay baynu innagu dadkoodii maanta waxaynu ka dhignay carab iyo reer bani israa'iil oo kalenu ka dhignay oo waxaynu laba dowladeed baynu lahan inaynu isdilno maahane wax kaloo inoo yaalla maaha war maanta waxaynu u baahannahay inuu caqligu shaqeeyo oo inaynu isdilno inaynu wada noolaannaa ka fiicane inaynu middaa qaadanno war inaynu isdhacno inaynu wax wada cunnaa ka fiican weligeedaynu wax wada cuni jirnay abkeen iyo awowgeena wax wada cuni jirnay wargunnimada aan ku sugannahay maanta inaynu gobonnimo ku bedelanno ayaa inoo ka fiican taariikhda soomaaliya marxaladii aan ka sheekaynay waa marxaladii ay soo madhay oo dowladnimada iyo qarannimada iyo hogaaminta soomaaliyeed waxaa la yidhi 1950-kii gobolka mudug wuxuu laba macalin oo deeqa u diray gobolka hiiraan wuxuu laba macalin oo deeqa u diray gobolka bari war maanta tacliin xaggee baynu ka joognaa waa 62 sano kadib wargunnimadaas aynu ka guurno oo gobonnimo aynu u guurno marxaladii soomaaliya ay burburka noqotay ee jabhadaynta waxaad ogtihiin gobolkan dad ka soo jeeda oo labadii marxuum oo hadda aan magacooda xusnay oo maxamed faarax caydiin iyo cabdulaahi yuusuf axmed baa ka mid ah dadkii soo jabhadeeyey waxaa laga dhacday dowladnimo la-aan iyo qarannimo la-aan bay noqotay marxaladda soomaalida cusub maanta ee qaranka la yegleelayo ee gunnimada laga baxayo ee qaran madax bannaan
iyo dowlad madax banoon loo guurayo halyeyga hogaaminaya ee rofesor cabdiweli maxamed cali kaas waa halyeey ka soo jeeda gobolka mudug saddex marxaladood inaynu isku miisaano ayaa loo baahan yahay waxaa layna ka rabay soomaaliya sidaynu hoggaan ugu ahayn inaynu maantana hoggaan ugu noqono waxaan odhan karaa soomaali gaboodfal baynu ku samaynay waxa way dembi baynuna ka galnay haddaynu dhammaanteen nahay waxaanu u baahanahay soomaaliya inaynu cafis ka dalabno innaguna aynu dib habayn isku sameyno qof walba naftiisa isbeddel uu ku sameeyey inaynu qarannimadii iyo gobonnimadii iyo dowladnimadii laynu ku yaqaanay inaynu sidaynu ugu noolayn lahaynu falankeeda ka shaqayno waxaynu u baahanahay taariikhdii gobolkeennu lahaa iyo gobonnimadii uu lahaa iyo makaanadii ganacsi oo uu lahaa aqoontii uu lahaa sharaftii uu lahaa inaynu soo celinno maxaa lagu soo celin karaa haddaynu laba nahay ma soo celin karno haddaynu mid nahay baynu soo celin karnaa waa inaynu u midowno una wada jirnaa inaynu dhammaanteen ku wada fakarno sidaynu gobolkeenna waxaad ogtihiin maanta meesha aynu ka marayno soomaaliya waad garanaysaan ganacsigeenni halka uu marayo magaalooyin yaryara iyo tuulooyin ayaa waxa maanta ina ka ganacsi fiican markii innagiina la ysku keen mashquuliyey qolyo kalean inoo tashadeen waxaa iyaduna u baahan oo aan maanta madaxweynaha xilka la wareegay cabdi xasan cawaale qaydiin aan xil guud u saaraynaa gobolkeenna wax ugub ah oo aan ka dhici jirin anigoo bara saabka puntland waa lay qarxiyey isagoo madaxweyne maantaana waa la qarxiyey waxaan labadayabana qarxiyey maaha wiilasheenni midu ku dhashay labadeenna qolo midna maahayn wiilu noo yimid buu ahaa taas waxaan u baahannahay cabdi khibradna waa u leedahay aqoonna waa u leedahay kartina waa u leedahay saad mudug uga ceebtiri lahayd waxa dadka mudug waxaad qabatid waxay ugu qiimo badan yihiin oo ugu jacayl badan waa inaa waxaa ka dabargoysaa dhinacayaga waa kugu soo dhoweynaynaa waxaan kuu ballan qaadaynaa galmudug amnigeeda wax wax u dhimayaa inaysan dhinacayaga gabaad ka dhigan dhinacayagana galmudug inaan looga soo duulin adigana waxaan kaa codsanaynaa wax amnigayaga wax u dhimaya inaysan gabaad dhinaca galmudug ka dhigan amnigayagana inaan dhinacaaga looga soo guulin amni heli mayna waxaan xaqiiqaydii sheegaya haddaydaan idinku amni helin idinkuna amni heli maysaan haddaynaan amni helin amnigeennu waa ina ka dhexeeyaa inaynu amnigeennana sugano waxa inoo yimid oo amnigeenna burburinayana aynu iska wada qabanno ayaa loo baahan yahay waxaynu maanta amni uga baahi badannahay lama arko waxaan leeyahay gabagabadii waxaa inala gudboon inaynu ficishoonno oo ka ficishoonno magaaladeennu meesha ay marayso iyo magaalooyinka kale meesha ay marayaan horumarka la sameeyey soomaaliya dhulba sidau ugu horumaray aadan u malayn karin magaaladeennii taariikhdaas lahayd oo intaasoo dada soo saadhay oo aqoon iyo wax walba hadday ahayd ku horraysay maanta meesha ay taal cidima dhigin oo ciidina ku soo duushay lama arko innagaa rabaa inaynu arrintaas waxay wax ka qabanno waxaan u baahannahay inaynu ciidankeenna iyo cududeenna intay isu geyno cadowgeenna meel uga soo wada jeensanno waxaan cambaaraynaynaa dadka jidadka dadka ku laynaya oo jidgooyada ku laynaya taa badankeeda dhinaca galmudug bay ka timaadaa annagu waddooyinka galmudug ka soo gala gaalkacyo hal wada oo shir dhinacayaga uu ka dhacay lama arko taas waxaan u baahanahay madaxweynuhu inu wax ka qabto waxaanaan taageersanayn kuwa dhinacayaga ka yimaada burcad badeed inta qori soo qaadato dad shaah cabaya baas ku fadha iyadana mid loo dulqaadan kara maaha in laga hortagaa loo baahan yahay wiilka xunka ah oo hasha dhacaya hadduu hobyo la taga waxaan rabnaa in ciidan isku jira intuu ka daba taga halkaa looga soo qabto lagu dilo hadduu garowa la tagana in garowa looga daba taga halkaa lagu dilo baahanyahay wiil xunoo wax ma yaqaana inuu dadnimadeenna iyo amnigeenna iyo jiritaankeenna burburiyo haddaan qaadanna innagaa ka dhiidanna ummadii waxay ku horumadhaa talo maanta inta halkaa guurti fadhida inta gabdha fadhida inta aqoonyahan fadhida inta sargaal fadhida iyo inta siyaasi fadhida iyo inta inoo maqan ee gobolkeenna ka dhalatayba waxaa loo baahan yahay caqligeenna intay isu geyno sidaynu gobolkeenna u horumarin lahayn inaynu ka fakarno sidaynu gobolkeenna amnigiisa uga shaqayn lahayn innagoo wada jirna inaynu ka fakarno haddaynaan gobolkeenna inagu dhisin haddaynaan amnigiisa ka shaqayn haddaynaan horumarkiisa ka shaqayn waa cid inoo ka shaqaynaysa lama arko madaxweynaha waxaan kaloo xilalka waa ku badinaynaa maanta waxaa ina ku dhacay qaranjab labadeenna dhinac bayna saameeyey dad idinka dhashay galmudug dad ajnebi ah oo ay u keeneen galmudug inay wax ka qabtaan ayaa garoon gaalkacyo lagu afduubay oo lala tegay waxa weeyaan xuduudahaas xeerta annagana dad dadkaya u soo filaya ayaa la afduubtay oo isla meeshii lala tegay waxa la tegay waa wiilashayadii iyo wiilashiinnii inaynu dhammaanteen intay isugu tagno sidii maraykanku kuwii halkaa uu ku soo laayay oo kale inaynu inaguna halkaa ugu soo layno oo dadka ajnaajaanibta oo dadkeenna iyo dalkeenna wax tarayay saynu uga soo furi lahayn madaxweyne taas adaanu kaaga dambaynaynaa wixii calaf iyo ciidan naloo ka baahdo adiga ayaan waxa weeyaan kugu soo dhoweynayna magaca reer mudug meel kastoo ay joogaan ceeb bay ku tahay waa gunnimo dadka mudug waxaa laguma aqoon
inay dadka af doobtaan wax kalaba yeelkeen. Taa waxaan kaa sugaynaa madaxweyne waxqabadkaaga ugu horreysa inaad ka dhigto. Aad iyo aad waxaan maanta ugu hambalyaynayaa dadkan qiimaha badan ee munaasabaddan sharafta badan isugu yimid. War dadkeennu waa walaalo, magaaladaana ilaahayna ku wada beeray, meeshaana ilaahayna dejiyey, marna kala tegi mayno, webina ilaahayna kala dhex dhigi mayo, badna ilaahayna kala dhex dhigi mayo, sidii reer caad iyo reer samuudna mid innagayna ka mid la rogi mayo. Isku dan baynu nahay, walaalaynu nahay, deris baynu nahay, saynu danteenna u wada ilaashan lahayn, derisnimadeenna u wada ilaashan lahayn, walaaltinimadeenna u walaaldo ilaashan lahayn ayaan waxa weeyaan doonaynaa inaynu maamul iyo shacabba isla astayno. Annaga waxaan diyaar u nahay, maamulkii horena waanu wada shaqayn jirnay, maamulkaana intii in ka badan inaanu wada shaqayno, maadaama madaxweynuhu ni sargaala oo khibrad leh inuu yahay, dadkuna waxay la il daran yihiin amni darradu ay ugu badan tahay siduu hawsha wax uga qaban lahaa. inaynu waxaan u baahannahay caqliga intaynu ku heshiino waxa weeye meeshaan weliga inaynu wada deganaanaynaa, horeyna waa u wada deganayn, midkeenna ka guurimaya, inaynu wax walba ku heshiino oo caqligu shaqeeyo, oo waxa weeyaan wax mayaqaanka wax kharibaya meeluu joogabana gacan bira dhammaanteen aynu ugu wada tagno. Intaasaa laynu ka baahan yahay. waxaan leeyahay gabagabadii iyo gunaanadkii aad baan idinku mahad celinayaa, haddaynaan innagu iswanaajin waxba cid wanaag inoo samaynaysa lama arko. ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi in axsantum axsantum lianfusikum wain asaatum falaha. waxa ayna ku dhacay waa waxaynu gacmaheenna ku geysanay, waa la wada ogyahay. haddaynu wanaag samayno, wanaagu ilaahay waxtarimaya innagu waxayna taraya. haddaynu amnigeenna ka shaqayno, haddaynu dhulkeenna wax ka shaqayno horumarkiisa, haddaynu danteenna ilaashanno, innagaa ku liibaanayno wanaag ku gaarayno. laakiin haddaynu xumaansiya samayno, wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. hadalka odaygii iyo wanaagii uu yidhi iyo ayaay dhaafiyey, waxaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha xukuumadda iyo marti sharafka dhammaantiin idiin soo gudbinayaa salaan iyo hambalyo aan idinka wado madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faraole, iyadoo aan maanta oran karno xiriirka Galmudug iyo Puntland meeshii ugu sarreysay ayuu maanta gaaray. barnaamijka samato bixinta Soomaalida hadday ahaan lahayd iyo dib u soo celinta qaranki Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd intaba, inaynu taas uga sii dhowaano, waxaan leeyahay labada maamul iyo heer madaxweyne ayaa horumarkaas aada u gaaray, miisaska caalamkayna ku gaareen, laakiin labadii shacab waa ka qatan yihiin shucuubta inay kacaan, iyaguna gacmaha aynu isqabsanno oo sidaas waxa weeye isugu soo dhowaano aynu mataanana ugu ahaano. waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu midda iyaduna iyo midka wanaagsanba inuuna ku hogaamin doono. mudane madaxweyne, maanta reerku wuxuu degan yahay xero abaara oo cabsi badan oo oon badan. waxaa lagaa sugayaa saad ugu raali lahayd xero dooga oo barwaaqa ah oo amni iyo istiqraar ay ku degaan ayaa lagaa sugayaa. labada shacabna khibraddaada iyo waayo aragnimadaada ayay kaa sugayaan.